ma danaynaysaa inaad wax badan ka ogaatid barnaamijyada quseeya architecturalka sidoo kale ma danaynaysaa inaad qiimeyn ku samaysid guriga aad dhisaysid hadday tahay jawaabtaadu haa fadlan ku soo dhawow acnil architect si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena fadlan subscribe saar mahadsanid بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين maanta mawduucana wuxuu ku saabsanaan doonaa how to install ArcGIS and how to crack insha Allah barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij taxane ah ama tutorial ah oo aan ku eegi doono GIS ka let's start and bilowna marka waxaan tagnaa marka hore folderku noogu jiro GIS ka okay وكنا GIS ka isticmaalno ArcGIS ka isticmaalno waxa waaye 10.2 no copy go to the local C then paste continue okay waan ku basta gareynay kadib next step double click desktop install windowga yarka ku soo baxaya yes baa leedahay asugayna xogaa yar ayahay next sii leedahay I accept the liaison agreement next sii leedahay next ayahay next sii leedahay install okay xogaa waqti uu qaadanaya installation kiisan suugeynaa ayuu noo dhameeyay qaybta koowaad waxaan sameynaynaa inaan ku shubno batchkii ama wax lagu kala garinay marka ku soo saaro finish ha dhihin waxa ku noqonaysaa folderkii kale uu ku jiray bahalkii programka ArcGIS liisanka tagaysa qaybta ku qoran tahay aad sii tagaysaa waliba sii dhexgelaysaa labada meelood waay kan waa koobiyen doonaa kanna waxaan ku sameyn doonaa inaan install gareyno double click windowga yarka ku soo baxaya isdhehe asagana ayahay asagana sidoo kale next accept dheh هاي finish ده فيش ما كتراديد وحاول كوسا بيح دونا انترنت كان اسكاحير ما كسمانيسا
waayahay kadib waxaa leedahay start, kadib waxaa leedahay stop markaad tiraahdo hadda page ku noqon marka folderkii kana koobiye, markaa koobiyeysid oo kala siiga tag program failkii, kan waa ka anaga ku shubanay, kanna waa ku asaga ku shubay program ahaantiisa. kadib qaybta leasing sii dhexgal, binka sii dhexgal, okay past dheh, okay active sar continue. waayahay hadda waxaa leedahay star read me, waayahay okay dheh, weli waxbaa kuu soo baxaya finish dhakan markaa xagga tinta saar, waxaa ku qoraysaa local host kadib waxaa leedahay okay desktop baa laga xidhaa, xaggaasa uga jeekintid marka qaarkood hadduu kaa diido. waayahay okay finish. kadib windowgaana imaanaysaa startiga ArcGIS ku qoraysaa, waa kanaa xaggana furaysaa file locationka, kadib qaybtana red ka dhigsiinaysaa, waxaa leedahay create shortcut, yes shortcutkiisu kuu sameey waa kanaa. waayahay qaybtana koowaad intaasaa ku ekaato installationkii.